gurigan markii dariskii ay u weeceen dadka itfaa'iyaadku xaalada dadka oo demiya dabdemiska marka loo waco waa lagu ordayaa oo dabdemiska ay soo socdaan way u jeedaan xariiqii amase dabkii baxaya oo sartan gubanaysa waa loo jeedaa laakiin moo loo soo dhawaado waa moor ay dabkii sii yaraatay iridda horteeda oo sarta iridda horteeda marka lasoo istaagana dabkii ma lahan waa loo jeedaa gubadkeele meel gubtay raadkiiyaa jiro raadkii dabka waa jiraa laakiin meeshaana gubanaysa maba dhahaysid bu balqasadaanaan aragno asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iskusoo noqda naagsoo laaladeeda waanu walaashiin hodane jaalka adiga daamasoo jaalkeeni hooda online haddaad nagu xusubtay soo dhowgaadnu furan subscribe nagu dheeri geli videogana like saar like fara badan iska saar fariimahano saar like subscribena saar qaybta commentigan waxaa kusoo sheegtaa saa u aragtay qisadan iyo ra'yigaaga iyo su-aal haddii aad qabtid qaybta comment kusoo sheeg sin shaar garay faamiligaaga asxaabtaada la wadaag si uga mid noqdaan hoodan faamili shaar garaya waa codsibkaas boqolkii kun haddii toole waxa ka dhiman ayaa iskeer aadna waa idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo aqsooyinkayga u daawanaysaan sida wanaagsan oo commentyadiina quruxda badan le a usoo qoraysaan saa ii jeceshin anigana idiin jeclahay ilaahay wejigiisaana idiin jeclahay ilaahayna haydin xafdiyo ducada ay soo ducaynaysaan iyo dhiirigelinta ay dhiirigelinaysaana kheyrkeeda allah idin siiyo hanoo bilaabato maanta waxaan joognaa kuwait kuwait soo baxa amerika ma tegino soo noqda kaali kuwaita aadaynaa qisadan waa qiso aad caan uga ah kuwait dalkaas kuwait waxyaaba qisooyin badan oo caan ku misdhaa iyo too jini carooska jinka ka heysta iyo ya salaamaad min kulli anfaad okay maanta waxaa ku noqonay kuwait qisadan run ahaantii waxay bilaabatay 1965 markay taariikhdu ahayd ayay bilaabatay qisadan waxay ku socotaa saddex qof aabo wiil hooyo iyo aabo iyo wiilkooda saddex qof inkastoo saddexdaas qof magacdooda lasoo xusin laakiin qisada nafsadeedaba ayaa ah qiso caan ka ah caalamka carabiga okay waxaa jiri jiray aabo aabahaas oo qisadan ku socota buu ahaye aabahaas wuxuu ahaa aabo ilaahay ugu nimceeyey maalka ilaa nimcooyinka waa kala duwan yihiin soomaa nimcooyinkaan haysan waxaa ka mid a maalka alxamdulilah caafimaadka alxamdulilah iyo awlaada soomaha okay aabahan wuxuu ahaa aabo caan ah kuwait waqti xaadirkaas 65-kii ka ahaay caan oo dee magaaladaas laga dambeeyey ilaa kuwait oo dhan laga yaqaanay nin wuxuu ahaa baayac mushtar ah business uu ahaay waxheysto dad ma jiro ilaahay maal siiyey oo caanka ah eriyada ay degan yihiin sidaasay iska ahaayeen ayuu aabahaas ahaa aabahaas marka wax walaala lama uusan dhalinin wuxuu ahaa madi madi waa naqaanaa hal wiil ayuu ahaa yacni hooyadiiaabi asaga keliya ayay dhaleen marka madiyuu ahaa marka markii uu weynaaday duqaangaar noqdo aabihii dhintay oo maalkii aabihii asaga uu dhaxlay ayaa wuxuu go-aamiyey in uu dhiso guri aad u weyn guri qasr ah yacni 1965-kii dadka qasri qof dhisanayna de qof ka tegu ahaa sida hadda camal leh hadda laakiin kasoo yacni almuhim odaygaas wuxuu go-aamiyey inuu dhisto qasri aad u weyn oo qurux badan oo ka kooban qolalkiisu 12 qol ayuu ka koobnaa yacni qolka jiifka keliya 12 qol ah iyo xamaamaadkiisa oo lagu qiyaasay 7 musqulood iyo 11 qol ayuu ka dhisnaa ayuu ka koobnaa qolkaas gurigaasi gurigaas magiciisa waxaa lagu yaqaanaa uu caan ku yahay albayt al azraq okay gurigan marka odaygan maadaama asaga madi uu yahay oo hooyadiina muddo yar gaaban kadib ay dhimatay wuxuu rabay in marka uu guursado ay xaaskiisa u dhasho caruur fara badan caruur aada u tiro badan yacni tafiirtiisu in ay ballaarato oo ay weynaato kadib gabar ayaa guursaday uu jeclay weliba jecel ayuu ku guursadaa layidhi gabadhaas markuu gabadhii jecel ahaan ku guursaday muddo markay isqabeen 5 sannadood ah uu ilaahay wax siinin sanadkii lixaad ayay uur qaaday uurkii wuxuu noqday wiil run ahaantii odaygaas maadaamana uu ahaa oday eriyadaas aad caan uga ah wuxuu sameeyey farxad yacni neef uu qalay aaduu ugu farxay wiilkiisa asaga oo filaya sanadada soo socdana
إني عروك لو فربدا يهلي دونان أو دي أوري حدا أي أو بلابتي نما حدا أي أو سوغاي يعني الميس أساق أو دلنين أيا قريقي وأيا قول كيسي محيقي سي يعني لو سي دياري مركاسا ناكتا وحالاقا ديجي جري دولشو دولشا مارسا داري لو إلاسي أستليل ديزاين كيسو أو قرح بانادو دولشا عمل لو إلاليني سيدي أيو ويلكي كودشتي ويلكي مركو كودشتي دادكا مغالة داس دقن إيريا داس بيت الأزرق وكويا لدقن وحالاقا لي كوبي اللباتن نيف أي علاقة لمجال هذا لنا العزومي يعني ماذا مبني كان مع القبائل إلى أنتيدسية وويل ورشته ومدن السجاي أولاده ويل كيسي يعني وناكسن أي قصة كري إن وصبر باري مركو دوكس الصراء ودلك سكويت كصباحي وحقابه جوامي إن أويل كيس أدرى دلك سي مريكان كا سي وجامعة ديسا هالكاس وصار ماسترتو إن كستو ويل كو أديدو كيرد أبا أنا أديجا أي إيبا هن ويل كاج كلي أيانا هاي يعني ويل كاس دبدينا إلى المكلا إلهي مسينين هالكاس ويل وحنن كأهين مفانتين يعني ويل كي مركو هذا إن أمريكا ودري ان ويل كلي عرور كلي الهي مسين هلكس ويل كلي اي الهي كوكوس يعني اسغا بكلي وها اسغنا الهي هل ويل كلي ايوسي اوكي ان مركو ثانويه وحيران سكندري مركو دمي دوكسي سارن او كبخاي ايو ابي وحو يري وحان ربا ان بنانكا امس مريكانكا ان كو ديرو جامعه هلكس اد كسو برتيد مهندسنا اد اي سو نوقد ام انجينير اد اي سو نوقتيد هلكس مركا اد كتيمادين ان غبر كو غدلو الا لبا غبدود ان كو غدرو اد gurigan anugu talagalay in aad adiga walaalada aad ku noolaatan ilaahay uu san qorin waxaan rabaa in aad adiga iyo familygaaga iyo caruurtaada gurigan aad ii buuxisaan sababtoo ah saa hore baydeen ku sheebadana carabo guriyo waaweyn ay dhisaan yaani aabaha iyo hooyada wiilashooda badana gabdhaha waa la qaataa oo guriga ninka qaatay tagaan laakiin wiilashu gabdhahay guursadaan gurigooda ayay keenaan saas amal wiilki markaa Ameerika tagay 7 sanadood ayuu ku maqnaa halkaas jaamacadii markuu soo dhameeyay waxay bilaabeen sidii wiilkooda istiqbaalki yani soo dhaweynta xafladii loo sii sameeyay alaabo hadiyado afaara dhan la soo gaday oo wiilki maalinka uu bariyo kale uu soo baxayo ayaa wiilki wax telefoon ah ma lagaa yani bari uu soo baxayo maanta ayaa subax oo kale 4 saac ayaa aabihi iyo wiilki wax connection ah ugu dambeeyay aabihi uu sabray مالي لبا مالي صدح مالي ويق جي لباد مركي بلاباتي ايو آبيه انتو والولي الين والد واي إلما كمقايا كول لهين إلمهي مالا غالا حرير لهين أدونكو نصدو هادي هاي شالي مؤوسن إهين وحو عاي مديركي او وحالو صور هاديي جامعة دويل كيسو سكولارشيب او آدي مركو لها لين وحويري والله رونهان دي مالا كالا صو حريرنا ايابو ويسانين ويل كاغا مالي كيو بريو كالا او بحاي ايو هابي نمدي سوقة او بحاي وحان اما لينينا انو وحسوقة دان صابتو كباير ايو باع كوتي اهيد كار اكسيدنت ايو غالا اساغا او لاميغا هايويغا لاميغا دو شارع وين هاي ستريت كالصو قدبنا ايو هالكاس كو غالي ان حادث ان كار اكسيدنت كدب دي إلهي با عمري كعانتوكو هاي ويكاي حالكاس أيو كنف وايي دي إلهي نها اونا حارستو مركا إلهي حدا يعني نمبر كاغا أيام برادينيني هاد لكن ويل كاغو more than one week بميد وايي تلاقادة أيو كجرا ميدكا ما هالكانانكو آسينا مسيا والغو صودرايا ميدكا ويل كاغا يعني هل ويلو لهاد أو أتسوغي سي أو انتاسو سانا كامغنا أو داريمي كرتين حنونكا ay hooyada iyo aabahaasi ay dareemi karaan sidii ayaa meedkii wiilkooda loogu keenay Kuwait oo lagu aasay gurigii ay ku soo heeray markaa gurigii hal mar ayaa wuxuu noqday Kuwait waa yaani habeenadii xataa guriga dhan guri kor iyo hoos ah hal nal kaliya ayaa laga daari jiray hooyada iyo aabahi yaani inay waashtaan wax yar ayay gaarka u saaneen mise ay ku dhawaayeen bo iska dhe waxaa dhacday marka in hooyadii aabihi markii wiilkooda u dhintay 4 sano kadib ay la go'aamiyeen inay guriga dhanbo isaga guuraan area kale degan sababtoo ah aabihi wuxuu bilaabay halwasa idan carabto yaani in uu imagine gareeyo inuu wiilkiisa inta maraayo inuu wiilkiisa seexanaayo yaani mi fahmis inuu maskaxdiisu ay u sawirtay uu imagine gareeyso marka wuxuu dhihi jiray walaahi inta wiilkayga ha birthday giisa ugu sameyn jirnay markii ugu horeysay soo socnay wiilkayga intuu ku socday maxaa sta meesha yaani odaygi wuxuu galay
ان سيدي قف صو وعلى ربا او كلا مركا قوري قوي كوري قوري كلا اي قوري مركا مرار بدان ايا وحال لغا دل بدي او دقان ان قوري قان لغا قدو يعني لغا قطو سيو اسكاقا قد مادام قوري قاسي او احاسرتي او قوريسو لغا تاقي منطقة داس او احاي قوري قان قوري اد او قروح بدان ديزاين احان مركا لفيريسا او جايدين ساور كيسا يعني وحال ربا 1995 كي ايا وحال ربا ان لغا قطو laga gado oo lagu yiri anaga naga gado wuxuu yiri maya ma ka gadaayay sababta wiilkayga ayaa ku dhaxnool gurigaas feeriya wiilkayga ayaa haa ku dhaxnool gurigaas marka ma rabi inaan wiilkayga guriga hadii aan degtaan idinka waad ka burinaysaan marka ma rabi in wiilkaygu halkaas aad ku dhibaateysaan asaga iska la gurigaas asaana haddana ila hadleysaan ku dhaxnool asagana igu jiraayo ilaa aan kani maalinkan dhintada nasiibkin sidii ayaa aabihii waxa u dhintay 2001 markay ahayd 2002 ee waxaa dhimatay hooyadii madam dad iska daabay ahaayeen waxaa bilaabatay marka gurigii in nala la daaro yacni fiiri yacni nalna ma dhiga laakiin shucaac cad wax cad oo kale sida soolaarka maartay habeenka marka guryaha qaar laga dhex daaro soolaarka nalku isku power ma ahan nalala laga dhex arkaa gurigi waxa laga dhex maqlaayaa sood amase waxyaabo socda mararka qaar sida ay dariska sheeleen gurigan daris uu leeyahay dadaa garab degan in ay arkayaan dariishada gadaasheeda sidii qof oday duq ah oo raamale timar ah dheer leh inuu taagan yahay qofku markuu muddo yar fiiriyo 2 daqiiqo ugu badnaan wixii waa uu dhumaayaa sidii wax jirin oo kale gurigii marka waxa uu noqday in ay dadkii ay jabsadaan oo sixirka wadamadaasi badanaa iyo wadamada qaarba sixirka ayaa lagu dheereeyaa in marka la rabo in qof la sixiro sixirkiisa qofka gurigaas lagu dhex aaso in gurigaas uu noqday guriga lagu qariyo nacasta oo kale dadka yacni nacasta ka shaqeeya ay inta gurigan ileen hadal warka wala xirayay gurigaas ay nacasta ku qarsadaan in gurigiiba uu noqday guri sixirna lagu aasto sood iyo qaylo mararka qaar darisku waxay ku leeyihin gurigiiyo hal mar qaylaaba laisla kacaya wax aliya wax qaylinaya kaale adigu sheeg marka la galo gudihii oo dee dadkii toosha ay qaataan gurigaana qof jooga isma dhaheysid laakiin qaylo mararka qaar dariishad ayaa iska qarxayso oo muraayadeedii dhulka galaayaan waxaaba noogu darnaa wiye ay dhaheen dariska maalin maalmaha kadhexda booliska heer la gaarsiiyey saqafka guriga in oday dhar cad wato oo timo dhaadheer uu nagu soo aaay amase nagu soo shiidayay dhagax nagu soo tuurayo marka booliskii la wacay dhagaxdii waa tan dhagaxda qaarna saqafka gurigaas kale ayay kor taala laakiin qofkii tuuraayay la sheegayo ma lahaayo okay waxa kaloo intaas dheer in qur'aan dariskii intay bees isku aruuriyay yiraahdeen balde gurigan hala qur'aan saaro ama jin ku dhexnoole waaba jin waxa ku dhexnoole wax kalmo ku noolaan karo gurigan aan qur'aan saarno sheekii yani waxa yare fani aan u arkay qasada waxay tahay sheekii qur'aanka loogu talagalay inuu gurigan qur'aan saaro loogu wacay markuu gurigii galay oo qur'aankii bilaabay oo juuska saddexaad feeriya juuska saddexaad oo maraayo sheekii asagoo suuxsan ayaa gurigii laga soo saaray uu suuxay markuu suuxitaankii kasoo kacay lagu yiri maxaa kugu dhacay ilaa waadigii ma xasuusin ani maa qur'aan aqriya ani maa gurigan qur'aanku aqriya no maba ku aqrin inuu taagana ani waxaa iigu dambeysay maaniya miir waa galay gurigan markaa fariisteen kitaabka furay ayaa iigu dambeysay ani gurigan wax qur'aane ma ku aqrin mana ku aqrin ayuu yiri no kala wadiya markaasaa lagu yiri see camal ilaa 3 juus ayaaba aqrinaysay juskii 3aad markaa dhammay reebtay ayaa suuxday nakata waa la mari waa odayga wuxuu yiri maya aniga qur'aan maba bilaabinbo bismillah xataa mau qabanin kitaabkii aan furaybo waa suuxay see camal ma fahanteen okay waxyaabaha ugu layaabka badan leh waxay ahayd marar maalin maalmaha kamid a duhur 7 saac duhur 1:00 duhurnimo in gurigii oo gubanaya la arkay gubanaya yacni dabaab ka holcaayo waxaa loo wacay dadka itfaa'iyaadku dab damiska ayaa loo wacay dabdamisku waxay dhahayeen markii la wareysanayay guriga marka aan ka fegnahay oo yacni aan soo socon guriga u dhownahay oo sheedaa ka arkayna dabkii waa u jeedna laakiin mo aan gurigii u soo dhowaano dabkii wuu yaraanayaa albaabka markaan gaarigii hor istaajisanay dabkii waxaaba u muddaaba in hal mar
لدمية أو كله وأجينا يعني إن دربيدي أي مذو بعدين أو دقوري عن قوري دبقة بصدي أو إيجي هاي مرك أنا تعبنا دربي قوري وكلين لكن أوي دبكي because أنا جا حد دلهم بسوي استغني مفهميسين مرك أنا كسر تغني أو قوري صدح دقيقة عمل أنا كسر فجنا وجارية صدح دقيقة عمل أنا ساق أنا صادق أغني مرلا ما دبكي أيها بلاذي وأنا لصوا دبكي قوري كا كتكتين هذا أنا وجبنايا وصان قرني دب مجرو مر صدحان مو سندعين لكن ستيل وحين قط وحيابه أقول لياب كبدن له جوريجاس دب هو العاية وهل مر الدمي مر لبات كي مر كمر كي حدا نيجي مادين والدمي جذيه للجلال هاي مو دقف نقوله العاية أحد بني آذن جوريجاس جوجا ملحن تاريخ مر كي إيه لبات أكون إيه أفرتي فاميلي أيار ربين إني جوريجاس قتال إلين جوري مر كي جذين يس جذها الجلال سواد فيرفيرين يس شنقد أيه مغلين إيه قيل ويا عبصدين ويا كتجين لبات أكون يتضوضي أيه وحال الربي إنت لنت الدمي صرتي لأن أيه لول كلا ليجي وحي كديك لول كي برحد عاد إن أيه كديستان hotel markay rabeen in ay dhistaan oo aasaaskii la bilaabay ayaa waxa dhacday in gurigi dhaqaaqiisi ama sa hotelkii la rabay in laga dhisto meeshaas ay dhaqaaq weeydo maalin bo sartii in wixii la taago waa dhaca shaqaalii qaar xanuunsan qaar maqan waa iska dhaafay faraha laga qaaday 2015 kii ayaa waxa laga dhisay hotel ilaa haddadan taagan oo magaciisa leeyahay millennium magciisa sawirkiisa waa u jeedin hotelkaas ilaa haddana aan kula hadlay fiidiga Dubai uu jira laakiin waxay sheegeen dadka shaqaalayaashu in habeenkii oo kale qaybta kitchenka oo kale iyo hoteladu aad aragteen waxay yaani qolalkiisa iskaga soo horjeedo jid dheer leeyihiin jidadkaas oo kale marka dadka soo degay hotelka ay maqlaan ay marayaan inay maqlaayaan sawd qaylo meel fog ah iyo kitchenka inay qaylo ka maqlaayeen laakiin ila hadda hotelkaas waa la degaa waana la degan yahay masajidna waa laga agdhisay si at least ay u yaraato jinkani balaayada ku dhaxno gurigaas ay u yaraadaan cadadooda iyo qayladooda sadawada adiga sawir aragta qisadan aan ayay ka tahay meel walba google youtube meel walba had ku qoraysaa leh albaytul azraq waa ku soo baxaya qisadii soo dhameystiran I hope qisada inay ku ajibsan tahay ku ajibsan like for badan haday ku ajibsan tahay kalaba like for badan iska saar subscribe saar sin share kare family ga asxaabta saada say uga mid noqdaan kodan family I hope inay ku ajibsanayna furmahanti intaan ku kulmeynaa walaashin hodan waxa idinkaga tagaya fi amanillah